bariga Minnesota Twin City ku nool waxaan idin ogeysiinaynaa maanta aan noogu horeeyso community-ga iyaga aan xaflad u dabaaldegno Vanzajuagis Djibouti marka waxaan jecelahay saan u farxnay aan u reeyagnay aan u reereeyayna inaan noola reeyaqdiin oo noola reereeyantiin khayr baad idin rajaynay salaam aleekum magacaygu waa Fadmo Roble mar saddexaad waxaan idin ku soo dhaweynaynaa xafladii Vanzajuaga oo la qaban doono bisha 12-keeda laguna qaban doono Ramada Hotel Plaza Industrial Boulevard ku yaala waxaan ka codsannaa dadweynaha ku nool Minnesota inay si fiican uga soo qayb galaan waana inay soo dhawaan Djibouti community xafladeeni insha Allah sanadlaha ayaan dhigi doonaa oo sanad guraha ah taasoo sanad gureynu maanta uu noqon doono insha Allah oo 78 jirkiisi waxaan jeclahay maanta inaan igu soo inigu maxaan qoraa soo cazuuno Djibouti community of Minnesota oo iyagu hawl weyn soo galiyay oo mataqaana aad oo sharaftaasi aad iyo aad maxaan qoraa u mudan leh marka waxaan jecelahay inaad ka soo qayb gashiin fadlan nagala soo qayb gala xafladdu ka dhici doonta Ramada Plaza Industry and Boulevard Assalamu alaikum, je voudrais vous annoncer la célébration du 38e anniversaire de notre très chère République et comme veut la tradition Ça va se passer très bientôt, avant le mois de Ramadan. Et pour avertir tout le monde, que nous serons très contents que vous veniez participer avec nous. دمان إيست أفريقا روح رجينيا عيد ونكسن إيس أرقم عن إيواي نوها ميكا شاء كورتي بيسيو على كيضو